wadanka maraykanka waxaa si xoogle uga socda ololaha doorashada ee waddankaasi iyadoo doorashooyinka madaxweynenimadu ay ka dhici doonaan dalka maraykanka maalintai salaasada ee bisha noofembar shanteeda ee sanadkan aynu ku jiro doorashada madaxweynenimada loolanka xooggiisa waxa uu u dhaxeeyaa murashaxa xisbiga jamhuuriga ah ee donald trump iyo murashaxada xisbiga democratska ah camila harris haddaba sida lagu yaqaano murashaxa isagu doorashada madaxweynenimada uga qaybgelaya xisbiga republicanska amaba jamhuuriga ee donald trump waxaa inta badan marka ololayaasha doorashada lagu jiro uu sheegaa waxyaaba layaab leh oo uu ku fogeynayo dadka usoo haajiray wadankaasi ee maraykanka ah ama bulshooyinka laga badan yahay waxaa aad iyo aad loo xusuusan yahay doorashadii ya hore ee labadii kun iyolix io tobankii Uh, sidii uu ka, metahai, thago, u saaraa bulshooyinka ay soomaalidu ka mid si, tahay oo mar kasta oo ololaha doorashada uuu tago magaalada minneapolis iyo gobolka minnesota uu aad iyo aad u cambaarayn jiray bulshada soomaalida ee ku dhaqan gobolkaasi iyadoo gobolka minnesota sida laga war hayo ay ku nool yihiin jaaliyada ugu ballaaran ee soomaalida ee wadanka maraykanka weliba jaalliyada soomaalida si guudun umau cambaaraynaynin e e waxa kaloo uu cambaaraynayey e ilhan cumar oo iyada ka tirsan congresska maraykanka waxaanu ilhan aad uh, iyo de uh, so, aad uga cambaaraynayay siyaasadaheeda mararka qaarkoodna waxabu tilmaamay in loo baahan ya in wadankeedii ay ku noqoto oo ay hagaajiso bu yihi hadii ay waxtaras bu yii dalkeii hasoo hagaaiso soomaalidana aad iyo aad bu ugu dhaliilay waxyaabaha wadankaasi ay ka sameeyaan isagoo sheegay in waa sida hadalka uu uh, dhiga soomaalida fikrado xagjirnimoa ay wadankaasi keeneen oo icis ay ku biiraan oo maraykanka iyo dunida inteeda kaleba ay, ay gaadhsiiyan buyhi fikradaha xagjirnimada ee iaamka haddaba soomaalida oo keliya maaha cidda uu saaran yahay donald trump ee waa dhammaanba dadka usoo haajiray wadankaasi ee dhowaan soogalaa markii uu la doodayay dhawaan uh, camila harris oo iyadoo ah murashaxa xisbiga democratsk ayaa mster trump waxaa markan uu dusha uga baxay bulshada ama communityga ama jaliyada reer haiti e e ohio, e ee ku nool magaalada springfield ee gobolka ohio ee dalka maraykanka iyaga waxa uu ku eebeyy maraha soomaalidiibabade layara kaatay inay bisadaha iyo ayda ka cunaan buyii dadka maraykanka ee kale ee magaaladaasi ku nool <laughs> arrin la yaab lay noqotay ninkii dooda u dhexdhexaadinayay labadooda ama u hogaaminayay ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi la baadhay oo wax caddaynana aan loo haynin waxa kaaga sii daran weliba bilayska magaalada springfield ee gobolka u ahaa ee dalka maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegeen arrintaa trump uu sheegay ee uu yidhi dadka wadanka hait ka yimi waxay bisadaha iyo ka dhamyee iyo yda dadka kale e marakank ku dhaqan magaaladaas iyaguna bl waay seegee inarintaswax cadan aanrumadaba marklawdiiyal warkaas ken wseega inutsa ka aray dabadeednaba ataa kasi laya badan dadka aarod aya waa segin itaak doodaaan in meelh hrooyi himbir xuurta loo yaqaano ay oladi rer imbira gaasii oo aan dadkii magaaladaas waxba ku noolayn demara waxa uu jeeday inay ku biilgaabsadaan e dadkaasi uu tilmaamaya waa dadka qaxooti ahaanta sida aan rasmiga ahayn loogu soo daayo wadankaasi iyadoo loo tixgelinayo xiisadaha ba-an ee ka aloosan wadankooda oo magaalooyinka waaweyn ay gaaf wareegayaan kooxo hubaysan oo dadka boobaya oo belelaqaysanaya dabadeedna kumanaan iyo kumanaan qof oo reer haytiya ayaa wadanka maraykanka soo magan galay qaxootinimo rasmiya lama siinin laakiin si kumeel gaada ayaa la yidhi iskaga noolaada waxaa la siiyey sharciyo kumeel gaada waxaa la siiyey waraaqyo ay ku shaqaysan lahaayeen dabadeedna taas donald trump iyo xisbigiisu lama dhacsana trump haddaba cidda keliya ilaa imika u markhaati furta ee sheegtay inuu saxsan yahay waxa weeye ninka isaguna u tartamaya jegaha madaxweyne ku-xigeenka ee xisbigiisa oo sheegay arrintaasi inay tahay arrin biyo kama dhibcaana oo marag madoona oo waxa uu sheegay qolada reer hayti oo magaalada aada uga soo badatay inay aydii iyo gam ka siiyeen bisadihii de trump waa lagu yaqaanaa inuu waxyaaba fara badan oo cadayn aanu haynin uu iska sheego oo weliba dad fara badan oo maraykan oo taageerayaashiisiina ay weliba taasaa la yaab leh ay ka rumaystaan haddaba bilaysko keliya maaha iyo warbaahinta idda kasoo booday markan arinta trum u sheegay e waxa wey wa xitaa gudomiyaha ama duqa magaaladasi ayaa waxa uu sheegay in dadka uh, reer hat ee magaaladas usoo hajiray badnkood ay yihiin bu i uh, dad mudkra oo uh, wanaagsan oo uh, shaqaysta oo uh, waxyaabaha trum uu sheegayo aanu cadayn u haynin weliba waxa gudomiyaha magaaladaasi oo isaguna ka tirsan xisbiga uh, trum latiis u ka tirsan yahay

bal ada trump wayn eegi oo uh, d dambwala yiaad anigoo weliba huba in markuu minesot tagaa uh, somalia ufuuli doon akiin msr trump aya waxa eegay imika inaan haba yaraatee dood dambe la geli doonin murashaxa xisbiga democrts eecmal rr waxaana la heega sababa goaaati tha sagooaa aslaid uu uh, u uh, maareeyey ama uu uh, ga qayb galay uh, doodihii ugu dambeeyey khaasatanna doodii ugu dambeysay ee uh, labada murashax dhex nah, martay markaa trum <laughs> waxa uu yihi dood dambaba la geli maayo inta doorashada ay dhacayso waa duni yaab leh uh, trump iyo arrimaha uu sheegaana la yaab bay leeyihiin intaynu dib ukulmayno nabadgelyo